garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka wiiid ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladu wardu ku marayo waxaana warbaahinta war saxaafadeedkaasi ka hor akhriyay xogayaha guud ee garabka dhalinyarada xisbigaasi mucaaradka wiiid mubaarak axmed maxamed waxaana hadaladiisi kamid waa warmurtiyadkii koowaad ee soo saaran garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka wiiid sanad kadib doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliland halkii ayuu dalku marayaa xaalkiisu halgan dheer oo dhimashay dhaawac walahaa oo loo soo maray dib u xurantii iyo dib u midayntii bulshada reer Soomaaliland waxa laga joogaa 28 sanadood oo nabad nolol iyo xasilooniba ay dalka ka jirto lix doorasho oo kala dambeeyay oo mid waliba toosteeda iyo tabaaleheeda ay lahayd ayaynu soo marnay intii aynu jirnay ilaahay mahadiya ka gaadhay wax kasta oo gudaheenna ah wanaag nabad iyo nabadqab ayaynu ku soo dhamaysanay 13kii Noofambar 2017 doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacday waxay nagaga baxay dhaqaale badan ku dhawaaqisteedina waxaynu ku weynay nafa badan tartanka iyo kala doorashada asxaabta iyo in la doorto madaxweyne wax ka weyn ayaa jiray oo dhammaan ay ka sinaayeen bulshada reer Soomaaliland bulshadu waxay hamuun u qabtay inay mar un helaan hoggaamiye daacad ah xogogaal ah aragti fog leh xallinna kara dhibaatooyinka kala duwan ee ka haysta dhinacyada dhaqaalaha waxbarashada sixirbararka caafimaadka qabyaaladda iyo musuqmaasuqa xarkaha goostay ee dalka ka jira 12 bilood waa muddo dheer oo lagu qiimeyn karo xukuumad sidoo kalena lagu garowsan karo jihada loo socdo muddo ku siman 8 sannadood oo uu kulmiyihii kala dambeeyey gadhwadeen ka ahaa dalka waxaa jirtay cabashooyin badan oo shacabku ka tirsanayaan hoggaaminta xisbiga kulmiye iyo inaan xil iska saarin sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka caadiga ka noqday Soomaaliland tusaale ahaan biyuhu waxay ugu horreeyaan aasaasiyaadka nolosha iyo noolaha qarash badan iyo ballanqaadyo badan oo kala dambeeyey xisbiga kulmiye ugu ballanqaaday shacabkiisa ilaa hadda reerkiisa biyo ma haystaan biyo nadiif ah oo ay cabbaan waa qarnigii 20-aad oo adduunyadu ay maraysa inay saxaaraha iyo meelaha lamadegaanka biyo ka soo saaraan ayuu kulmiye ku guuldaraystay inuu xal u helo inuu biyo nadiif ah siiyo shacabkiisa wadooyin qurux badan iyo koronto jaban oo bulshadu xaq ay u leedahay weli ma helin cidina uma hagar bixin waxayna u muuqataa inay dhabowday halhaystii ahayd cidina uma maqna ceelna uma qodna caafimaadka iyo daryeelka hooyada uurka leh wuxuu marayaa meel aada u hooseysa taasna waxaa caddayn u ah heerka dhimashada bulshadeenna oo marka la barbar dhigo bulshadeenna waxaa lagu qiyaasaa 3.5 ilaa 4 milyan marka la barbar dhigo bulshooyinka tirada badan ee adduunka heerka dhimashadu aada buu u sarreeyaa tirakoobiyaad sidaa sheegaya xorriyatul qowlkii waa laga dayrinayaa xaalkuna wuxuu u eeg yahay sidii xaalkuna wuxuu u eeg yahay 1996kii iyo xukunkii kacaankii ahaa carjuuq dheh casarkana seexo madax bannaanida hadalka iyo inay dadku dareenkooda si xor ah u hadlaan sawti halganka loo soo galay maaha cabdicali weydsowkii lahaa ninkii damin libaax dhigay daf u tiri sakaaradu markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi mabaan daban shan doorashooyinka oo ah shayga keliyata ee beesha caalamka iyo adduunkuba inagu majeeran jiray gudmadow ayuu kusii dhacaya muddo kordhin laga daalay oo loo sameynayo golayaasha fadhiidka ayaa maantana la hadlaya xukuumadaha kulmiye kala dambeeyey kama koran muddo kordhin xilligii ololaha lagu jiray ayuu kulmiye iyo madaxweyne muuse biixi shacabka ku maaweelin jireen inay qaban doonaan doorasho xilligeeda ku siman lix noloshii bulshada oo sii adkaanaysa meel xunna maraysa tusaale ahaan bal waxaad soo booqataa xaalka ay ku sugan yihiin hooyooyinka suuqa ku dhex shaqaysta een haysan meel ay harsadaan biyo ay cabbaan gaadiid u shaqeeya oo goobahooda ka soo qaada daryeel intaasna ay u dheer tahay cadceed aada u kulul iyo dabaylo ay hoos fadhiyaan horaa loo soconayaa halhaystii ahayd ee reer kulmiye iyo ololihii kaambiinka waqtigii lagu jiray ma sidaas ayuu ku dambeysay siyaasaddu been maaha mala awaalla maaha shacabkaaga masaakiinta ah khiyaamo ku haasaa uu maaha bulshada reer Soomaaliland cashuurta xaqa lagu leeyahay iyo mid ka badanba way bixiyaan waxbana kuma habsaamaan
هير سومال لان عيلو ما يقبين إن أي قف قف كبدلان لكن وحي هرادو قبين إن أي كنو غلادان دولو وناكسن أو أي أسو سمريين مدبادان نتيب در رمي دعين أرن كنو وحو مريا ليسكو جوشين مايو كالفقاشا قدهين نااه أو حوغيستي إيا أرميهي ديبدا ومال لغاقو رماعاني چيرين أيا إن تادير رجدي شعب كالاقو بيري أهيد هورا لوس عنايا بل ما تدب كل مياه لو ويديو مهارا لوس عدا مدب بالو نقضي سوا بالإسكي تاقين ميانا يسوا بحين حقيقة دي حس بيقى كل مياه أهو قرصونا أها إنا لسكو شوشين دوين قبا قبا دا شاكا دا حدرا ويبا أحو ماسي دي سيد نهار كلها وكم بدا هيد إذا بركوبا حبالها كما دا عينو كما دي ردين روح علين كارا دواقي كل كوميد كديلية دقدقا كوايو هراو قد دوادا لنعيا دي فارها مرقيا دا كديكتا حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تيفي هرقيسا.